ويعني إثيوبيا هذا سيدا أبي واعتقاد سيئه سومالي لان وقبل كم ذا إثيوبيا أو يعني طور شذي دب ودع كويم قبسنا يسوي تي فدرال حوا كدب لعذة تي فدرال كمتي إثيوبيا ها يكدب لعذة بركة ولا سوق قارسين يا بركة دمنا ولا سوق داري دونا إن شاء الله تعالى يا قول من دنا Djibouti's Butayozari, over 45% of the population of Djibouti, man Oromo, ne yarek de Oromo. Siyasi Ethiopian ah ya sheri ne teji. Mhm. Ninkan. Ma wa iska caadi, kan wa fiiri. Waxaan wa iska hadlaya. Oromo aqal iyo qorshe ay waxa ku dhigtay horta mabalhaba. Ana runtii ku sheegay. Laakiin Soomaali ba u yeeranaysa. بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيال كسر دواد البرنامج كأني دبك هذا القذب كنا ينكوي جدا ندرك أي إثيوبيا دولة إثيوبيا يا مانت سر رسمي أو شعسي إلا أساسي بوليس كا إلى على ذا حيبها إلى على ذا أمن جا حيبها هذا بقذب كسر ينكوي دريستاج جدا وحدين عيقة فرديا كم على كم سرو ما شاء الله دوه وين وما سنتها سيدا قرص وربهنت وقادين ميديا kaliya guud ee ciidanka federaalka booliska ee dalka Ethiopia ninka lagu magacaabo Dimlesh Gebre Makay wuxuu shaaca ka qaaday in Ethiopia ay sameysay ciidamo boolis ah oo ilaaliya amniga xeebaha xeebuhu waa kuwe ciidanka maxay ahaayeen say waxa socdaan بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام يا جودهان بمد الصوماليات ميل كستو اي جوغان بوخ الله سلام الله عليكم ان عيدنكا amniga ama ciidanka ilaalada amniga xeebaha ee dalka Ethiopia ha waa sax maxaa sax oo iyaga sameystay Soomaa xeebihiina way haystaan kuwe waa Eritrea mise maya waa berbera iyo maxaan ku ilaahdayto ila iyo Saila xeebaha loo sameeyay amnigooda iyo ka hortaga dambiyada ka dhaca xeebaha yani erayadu sidii u qoran yihiin waa ciidanka la dagaalanka iyo ka hortaga dambiyada ka dhaca xeebaha سواها جرا يبيها دحضوضة يعني بده يقول هي ذا وايف أنت أو ملاين يا حياته يبدل له صعوده إج واحد شراء وده هذا الله فرق كل دوام به صعوده نقدر غيره وين به صعوده واحد إنه يعني عن أركي إنه هذا إنه هي النهار تود كم وغدا يا واحد قرصوني داها قداش يسكت صعوده بقول كي بشم بقول واحد داها قداش يسكت صعوده أبدا إن موسى بيحي يو أبي أحمد قرشيال وين به وران in ciidamo waxa jira la keenay Soomaaliland oo hadda loo soo wado Hargeysa iyo qaarna wayba joogaanba qaarna way joogaan oo qaar dureedka burcay joogaan ciidan Itoobiyaana oo maxaa ku jira laba saldhig laba aag saldhigood bay degan yihiin ciidamada Itoobiyaana oo laakiin yaani lagu dadku ay aaminsan yihiin inay yihiin ciidan Soomaaliland laakiin aan ahayn okay Hargeysa ila saddex goobood bay joogaan ko waa ciidan Itoobiyaana dadku ama ha ogaadaan ama yiso ogaanin ciidamada ila shanta goobood kala jooga waxa dheer oo kale goobo kale oo kamid gobolka awdal gaar ahaan duleedka degmada Boorame ciidan ciidamada kala Itoobiyaana ha jooga ciidamadaas waxa dheer sirdoonka iyo hay'adaha kale ee amniga ee Itoobiya Itoobiya hadda meesha ugu badan ee ka shaqeysa waa Soomaaliland sufiya aya maartayto hawlgallada iyo qorshayaasha ay wadaan kabis lagu sameynaya ciidankii ilaalada xeebaha lagu soo daraya wa yaani Ethiopia hadda sida abi uu ictiqaadsan yahay Somaliland wa gobol kamida Ethiopia oo yaani doorashadii dib u dhac ku yimid qabsanaysa oo tii federaalka xogaa ka dib dhacday taa federaal ka mid ah ha iyaga dib dhacday marka wala soo gaarsiinaya marka dambana wala isku dari doona insha Allah taala marka warkan ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka booliska Ethiopia waa war la isloo ogyahay waa war yaani maxan ku dhahayto dunida lagu maqashinayo yaani si yar oo fudud oo aan ka didmar ahayn dunida loogu sheegayo in fal dambiyeeyo dhinaca xeebaha Soomaaliland ka dhacaya in ay kala shaqeynayaan Itoobiyaanku oo ay maxaa ku jiraa ay to sameeyeen ciidankaas inay ka hawlgali doonaan halka si aad marka looma dhahayo Soomaaliland looma dhahayo Itoobiyaana xeeb laga hawlgala male
marka muhiimadu waxa weey ciidankan waa la diraya ciidamada kale meesha jooga ayaa geeniya waxa ugu badan loo jeedana waa in Muuse Diru loogu hayo kursiga muhiimadu waa inta way een marka sababtu ah hadii Muuse meesha ka baxo Itoobiya ma helayso badii Muuse wuxuu balan qaaday inuu badda cagaha u galiyo laakiin isoo celiyo yiri Muuse iyo soo noqoshadiisa ii kaadi da ciidankan ku xidhan wasiirka ciidankan la sheegayo yaa ciidanka dib soo celinta Muuse wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya markaas ahaa hadana hadana ah madaxweynaha laga dhigay ee kii amhaarka ahaa meelaha marmaray wuxuu golihii loo dhanaay qaramada midoobay ka sheegay in Itoobiya ay u taagan tahay ilaalinta amniga xeebaha maantana waxaa lagu dhawaaqay in la sameeyay ciidankii booliska ahaa ee sugi lahaa amnigaasi adiguna waxaad inoogu dartay in ciidamo ay horeyba u joogeen Soomaaliland dhowr goobood waxaana uu yahay silsilad isku xiran oo waxa qarsoonay ay badan yihiin siday wax yihiin dowladii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaanayna ku baraarugsaneyn ee isku xiriirsan ee gabagabada maraya muxuu yahay marka maxaa horta inaan kaaga jawaabto dowladda Soomaaliya tii wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ma tan maxaan ku jiraa ay to ciidanka waa badan waxaan rabaa inaan isu kii qabasiiso Itoobiya iyo qorshaheeda hadalkii wasiirka arrimaha dibadda golaha qabanka loo dhanyahay uu ka jeediyay qorshahan hadda ciidanka lagu aasaasay iyo waxaan rabaa inaan isu kii qabasiiso maqnaanshaha dowladda Soomaalida lagu ma baraarugsan ag muhiimadu waxa tan ku sheegaya Itoobiya dan iyo jeeday leedahay Itoobiya ma aha oromada dad oroma la yiraahdo wey waa Itoobiya leeyahay hadal jiraa ma jiraan intan oromada ah ayaa waxay doonaysaa iyadoo magaci Itoobiya wadata in ay hesho wax ay qaadato oo dhacdo ay boobto tiina Soomaali bay noqotay Soomaalidina way u kulkul dibeerisay soo galay leeyihiin soo gala kaleena dhaca oo rukana yaba qaata sababtoo arrihi bal baa nooga keen daran hay su'aalan garan maalmo dhawayd Soomaali maqayeen kuwa leh maxaan ku jiraahayto cadawgeenii baa shiray oo 20G wax noocaasa yaa noo shiraahay Faisal Cali Waraabo oo leh iyo kooxdan Muuse oo cadaw iyo balaayo un ka sheekaysa oromada walaal bay u yaqaanaan iyo maxaan ku jiraahayto kuwi yaani nafta ku hayay inay yihiin hadda Faisal Cali Waraabo hadda dadu Ilaahay baa ku dilay maayo buulay cadu kale ay dilahayo Soomaali leeyahay kuwa Muuse waa nooca oromadana waxay u yaqaanaan walaalkood magacii waa dhaaha samxu aha een hargeysa la shee la wadwaday magacii in kara oday laftinaga ah magacii uu sheegay waxaan isku nahay irir meher subax maya irir Soomaa ahayn yaani oromada waxaan isku nahay bay ku leeyihiin qolal la yiraahdo G21na Cumaan bay noogu shirayaan oo wacadowganay kuwaas meel ku shirayaan iyo dhul ay ka hadlayaan iyo balaayo ay sheegayaan maana arag oromadina waa tan ciidankii xeebaha soo sameysanaysa tan marka waxa weeye yaani nin isagu isdilaya ciidina ma badbaadin karto nin isagu isdilaya oo isdildelaya ciidina ma badbaadin karto Soomaaliyadan aad ka sheekeynayso ee aad hadda soo hadal qaadayna xabaalaha qodanaysa markay kasoo baxday xabaalaha iyo nisugayna insha Allah taala bal hadda kasoo baxday xabaalaha waxaan rabaa inaan ku daawasiinin oromo ah oo leh qorshe aan diyaarinay oo waxa jira saddex geesood ah Djibouti waa geynay waa ku wadnaa oromaan ku beeray Soomaaliland way noo buuxaan konfurna hadaan u wadaa arkay iska dhaafas aan wadaash u sideeyno ninkaas oromada ah yaa gool mandinno Djibouti is with trousers over 45% of the population of Djibouti man oromo ne yaa rag de oromo siyaasi Itoobiyaan ah ayaa sheegay inay taji ninkan ma waa iska caadi kan waa fiiri waxaan iska hadlayaa oromo aqal iyo qorshe ay waxa ku dhisay horta mabal haba ana runtii ku sheegay laakiin Soomaali baa u yeeranaysa hay siiri kani wuxuu oromadan masaakiinta ahayd tuugsanaysa
iyagu iskood u yimid in la qaxiyo oo ugu tala galay waana la soo qaxinaya meeshooda lagu keenaya soo adagare laakiin maamulada maamulada sida kan hargeysa kan garowe iyo waxa la midka ahay waxa weeye waa kuwa yaani cabsi daraadeed dhulki Soomaaliyeed gacanta uga bixinaya cabs iyagu uma yeerinayaan laakiin way cabsanaayaan ilaahay kama cabsanaayaan abiibay ka cabsanaayaan sida daraadeed ma awoodaan dadka inay iska bixiyaan oo dhahan la dhaafa garow maal dhuuxi ka tagna dad arkay soo arki lahayd waad yaabi lahayd muhiimaddu marka waxay tahay in anaga geenay anaga qaybinay war aqaligaas oran ma laha dadkani waa dad baahan oo yaac ahay weey laakiin qorshaha uu tala galay ee Soomaalidu wax isagu ku faan buu isleeyahay Soomaali garam isagu wuxuu isleeyahay ku faan awood ku muuji dadnimo ku muuji war daqiiqad hadii loo soo jeesto 1 second of oromo kuma noolaan karo dhulka Soomaalida 1 second ciqciina kuma noolaan karo dhagax buurana kuma noolaan karo meel kale la warkeed bidaa Soomaali garam inta nabad la yahay ee la dhex socdo ee maxaan ku yiraahdaa waa caa qof walba wuxuu doonaa ku hadli karaa nin walba waa cabaadi karaa nin walba waa ay karaa sida xoolahi xooluhu waa ayaan Soomaa muhiimadu marka waxay tahay qorshahan kan uu ka hadlay iyo qorshahan kale waa kala laba qorshahan kale waa mid Soomaaliland iyadu ay isku dilayso waxaan ka hadlayo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya kan taliyaha booliska Itoobiya maanta uu ka hadlay ee ciidankan jooga meesha ومد يعني موسى او اركو اسagu inuu kursiga ku sii joogi karo laakiin waa geerida Soomaa waa dhimashada Soomaaliland waay marka Muuse oo nolol bay u tahay Soomaaliland waa u dhimasho shacabka Soomaaliland ba marka waxaa laga raba iyagu inay kala doortaan nolosha Muuse waa kursiga oo ku fadhiyo iyo nolosha iyo jiritaanka Soomaaliland oo hadii Muuse soo noqdo meesha ka baxay totaliba wax Soomaaliland la yiraahdo oo dambe maalinka Muuse la yiraahdo madaxweyne taa ugu dambeysa waa taageeraya anigu markaa soo agaran oo maxan ku yiraahdaa wada kale la mar mar ha oo waa in markaa maxan ku yiraahdaa qofkii wax ka burburinayo waa in la burburiyo weey in layaga Muuse doortay Soomaa hadii ay wanaaga iyo Soomaaliland nimada iyo dhulkooda badbaadadiisa iyo jiritaankooda dawladnimo iyo dadnimo intay ku mitiraan ay Muusehan gool dheer isaga qabtaana ayadana waa taageereynaa mar walba waa taageereynaa wanaag iyo xumaan waxay xumaan haday la yimaadaana waa ku taageereynaa wanaag haday la yimaadaana waa ku taageereynaa muhiimadu waxay tahay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee maanta Itoobiya ay ku dhawaaqday baa meesha loo wado waa berbera iyo bulahaar iyo lawyacado iyo saylac iyo lughaya iyo ceel sheekh iyo deegaamadaas waa intaas uu ka howlgalayaa oo leeyahay ciidankaasi ayna ma aha cadaabna ma aha waana sax madaxweyne Muuse Biixi baana saxiixay asaga ayaana soo horkacay oo hoggaaminaya shan guuto ciidanka Itoobiya ha haadir ku ah sirdoonkii ba dheeri ah waxa dheeri ah booliskii caadiga ahaa yaani laamiga Hargeysa bartankiisa ya ciidan militariga Itoobiya adahato iyagoo labisan dareeskii iyo darajooyinkii ay ku dhaanteenayeen inaad arkayseen waa laga yaabaa aragtay ku aragtay muuqaalada Hargeysa bartankeeda laamiga bartankiisa waa military Itoobiya dhantada may bartan oo yaqaanaan kuwa dhantay ku jira jam gaba gabadi hadii ba Muuse soo laaban waayo Itoobiyana waxaan oo tacab gash meeshayna Itoobiya tacab ma gelin ma inta soo tan ciidamada samaysatay waxa soo waa iska tagaala dhahay ciyanka lacag laba si fiiri Itoobiya askari mushaarka qaata ma jiro hal askari mushaarka qaata maanta ma jiro Itoobiya lixdi bilood ama toddobadii bilood la soo dhaafay askari Itoobiyaan mushaar ma qaadan ambuula loo keenay ambuula waxay dhacaan raashinka WFP da ni walba wuxuu bilaabay qaysto soo maalintii kama ina hadlin jigjiga dad ay dhaceen ilma ay gaar ka dhaceen waxa noocaas kama ina hadlin ciidanku mushaarkooda dadka u doonta la yiri soo dhaca dreeskaasi dadka ku dhacay dreeska bixiyana waa la diliyo waa la iska celin laakiin nidaam dowliyo jiro oo qaabile ma jiraane koox oroma ah oo doonaysa inay dhulka Soomaaliyeed qaadato qoladii meesha joogtay jigjiga joogtayna waxa lagu yiri idinku badda idinka lehe maxaan ku yiraahdaa inta Mustafa Cagjaro war mar rabuu ku yiriisna Mustafa yaa bin nafti Allah ay baa isku haysa waxba badda u diiday xogaa liyo booliis iyo waxbuu yiri isaga mar kale uu diiday badna mar rabuu nabuu yiri anoo liyo booliisna meesha u dirmayna orna dhaca jiga gubay
ولا موسى ها وحنا خسنا لوي بورس ما ليه كان لوي بورس كو أسيب التلفزيون دي بهذا أركان بقى موس ها مركب مهمة ده وحيد هاي نن سو استديلية نن لما بتبادن كرو qorshaha Soomaaliland iyo halka ay u socoto ee Muuse ku wado waa qof isdaldalaya ilaahay waxaan leenaa umadaas walaalaheena ilaahay ha tuso masalixdooda meesha ay ku jirto aniga wax dan kama lihi Muusena ma jecli mana nabci mid kalena ma jecli mid kalena ma nabci Soomaaliland waa isugu keymid wanaageeda laakiin wanaageega jiritaanka Soomaaliland oo xoog leh oo dhaqdhaqaaqaysa oo muuqata yaani aan facaysa Soomaaliga garan anuu maanta Soomaaliya uma socdo meel kale oo uma socdo Nairobi baan joogaa Ilaahay baan noo barakeeyay waa ku nimcaysanahay dib kuma qabno xumaan lama dooneyno kuwa waxaan sida anaga aanu wanaagsanahay inay u wanaagsanaadaan laakiin hadii mid isku diro oo birta iska aslaan oo isbaabiyaan 19kii beesha joogeen bay dib ugu noqonayaan waa 40 sano khasaarta doomaha iyo waxaan ku raadahay qalabkan ay ciidanka Itoobiya lagu qalabaynayo ee sugi doona xeebaha amniga amnigooda hadii uu Muuse soo laaban way xagee lagay wari Itoobiya meesha waxa ma keenaysay doomihi laba doomood oo maxaan ku raadahay to qaar bakoo bahalka lagu wadaa yihiin alwaaxa lagu wadaa yihiin oo ciidanka Soomaaliland ay leeyihiin ya meesha rabaan la isugu tago waxaan magac weeyay ee horta Muuse rabaa in la soo celiyo muhiimadu waa inta muhiimadu waa in Muuse la soo celiyo wax kale waxba kama jiraan doonta mabuuraha lagu wadaaya iyo dhagax xasilkiisa iyo lagu wadaaya doonta arma taayir la sameeyay ya waa sax wey ha bad adeerkii doonaha la hawna xarisay si doon bacad waxa lagu eriyo dhagax jeelaysa Soomaahayn waa arkayna doon bacad ka jeedi iyo kuwa dhagax la saaraba iyo doomaha duula intaba way aad baan maasanta jamaa galla intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaynu ku soo gabagabey noqodalkeenna intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh